الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أنت كقدال الله سبحانه وتعالى للك الله سبحانه وتعالى وأبورتي وحاوه قيمها بضن وقوبها لقو عبادي سنيو علومتي شرعية هيدي علمي نافع هانا لغو برانا ايو ومدى ايو جيلك ايو اجياش صوص عدنا لغو تربيين ايو لغو تببر ايو واتا الهي قرآن كي سكول ايو وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا مساجد دو حايسكالي الله سبحانه وتعالى الهي أدون كوردن إساقوله ayuu si gaar ah wuxuu isugu tiiriyey alle inuu masaajidada uu leeyahay waa sharaf gaara oo guryaha iyo goobaha lagu cibaadaysanayo ee khalqigu ilaahay subxaanahu watacaala ay ku baryayaan ee rabbigood kula xidhiidhayaan qiimo ilaahay subxaanahu watacaala u yeelay nabigeennuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiiska imaamu muslim fii saxiixihi uu ku warinayo waata nabigeenu leeyahay axabu lbiqaaci ila allaahi مساجدها رواية لأحب البلاد إلى الله مساجدها للك وحالوغو تعليه بقعدها أرلد وحالوغو تعليه مساجد ذا لوغو تعليه حق الله وأبقد البلاد إلى الله أسواقها بلادنا وحالوغو نعبيه حق الله أسواق ذا إيه السوقية دو ذا إيه اللوغو نعبيه سيقار وحا إلهي او أماني دادك مساجد دا كو عبادي سنية اي كشاقينية اي دي يعني خيق حولها كو بحينية اي مراكستا إلالينية اي الله سبحانه وتعالى سيقار او أماني وحا إلهي إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآت الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين إلهي مساجد الإلهي وحا عمرك هو إلهي سبحانه وتعالى رميي يا الله قلبي قود إيمانك أوغليي صلاة أوغية سكدي قدنية إلهي مو يعدك لأن كعب صنين وحا إلهي سبحانه وتعالى أغمر خاتك عي كواس إنا يهين كوا هنونسن أيال سبحانه وتعالى أغمر خاتك عي نبينا وحول صلوات الله والسلام عليه من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة روحي مسجد إلهي سبحانه وتعالى درتي أرسى إلهي سبحانه وتعالى قرب جندا أرسى مساجده ويسيك لقيمة بدنيهين أقوى باهظ اللوقب إيه مراكز تلولك قال ذا قطع الله ee kaniisadaha iyo dhulka la kiraystay ah ee lacagtu ay ku socoto kuwaasi waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo damqasho gaar ah iyo iimaan gaar ah iyo waxbixin gaar ah oo dadka muslimiinta ay si gaar ah ay wax ugu bixiyaan maanta waxaan idiin wadaayo aan ka hadlaynaa marka markaska Tawfiq Islamic Center oo Toronto ku yaalla Canada oo laga rabo lacag aad iyo aad u tiro badan waqtigii ay ku bixin lahaayeenna xoogaa uu gabaabsi yahay ayaa waxaan rabnaa dhammaan muslimiinta daafaha caalamka joogta inay markaska ay ka qayb qaataan oo ay wax ku bixiyaan ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta markuu ammaanayo wuxuu ku ammaanay waxbixinta ay wax bixinayaan baa ilaahay subxaanahu watacaala ku ammaanay goobaha lagu cibaadaysanayo inay wax ku bixiyaanna waa ammaan kale oo dheeraad ah oo ay la dheertahay allaha subxaanahu watacaala mu'miniinta ina aladiina yatluuna kitaab allaahi wa aqaamuu salaata waata ilaahay uu leeyahay kuwa kitaabka ilaahay akhrinaya salaada ogaya wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur kuwaasoo wax ku bixinaya wixii ilaahay ku dheefiyey ee siiyey bay wax ka bixinayaan jidka allayna ku bixinayaan si qarsoodiya iyo si muuqashaba way u bixinayaan wuxuu nabigeenu yihi salawaatullahi wasalaamu calayhi sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suu'i waalaafaati waalhalakaat
samaha dadka samaynaya gacantoodu ay furan tahay guryaha ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ku bixinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhowraa aafooyinka iyo cudurrada xunxun buu ka dhowraa. Maanta cuduradii waa faafeen, aafooyin fara badanina waa jiraan. Waxaan insha allahu tacaala muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan aan u dardaarmaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ka faa'iidaystaan, markaskaasna ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii ay wax ugu bixiyaan kirada iyo ijaarka iyo lacagta iyo dhulka kale ee haddii ilaahay ku roon yahay laga rabana. Waa mas-uuliyad muslimiinta oo dhan wada saaran, waa dareen yacni ka turjumaya qof walba iimaankiisa iyo heerka uu leeg yahay in laga qayb qaato adigay ku anfacaysaa oo aniga inaa anfacaysaa oo ummaddoo dhan bay anfacaysaa. Inta hawsha wadda keliya ma anfacayso ee qof kastoo muslima oo markaskaa ka qayb qaatay wax ku bixiyey ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala gacantiisu ay ugu furnaatay ayay anfacaysaa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Lacagta la rabaa waa lacag badan, laakiin bulshada muslimiintu markay xooggooda iyo xoolahooda ay isku darsadaan way fududaanaysaa, yo ilaahay baa fududaynaya subxaanahu wa tacaala. ilaahay wuxuu leeyay inna maca alcusri yusraa, culayska waxaa ka dambeeya, fudayd baa ka dambeeya. waxay insha allahu muslimiintu u kacaan oo ay xooggooda iyo xoolahooda iyo maskaxdooda ay isku daraan ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabta markay la yimaadaan alle waa u fududaynaya. ballantiin waxa weeye sadaqada aad markaska ku bixisay iyo maraakiista lamidka oo sadaqo laba jibaaran ah waxaa laga yaabaa inay qabriga kulaylkiisa ay kaa difaacdo, waxaa laga yaabaa inay sabab kugu noqoto carshiga alle inaad hoos harsato maalinta banka qiyaame la taagan yahay. khalaa'iqdu ay baahi u qabto meesha in laga dhaqaajiyo mushkiladaana laga faydo. nebigeennu salawaatullahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay as-sadaqatu taqiu xara alqubuur, sadaqadu qofka waxay ka dhowrtaa qabriga kulaylkiisa ayay ka dhowrtaa. naftayda iyo idinkaba walaalahayga muslimiinta meel kas oo kelmadaydani ay gaadhayso meel kastoo ay ka joogaan adduunka, waxaan yacni fariinta aan la wadaagaya ay tahay inay markaskaas walaaluhu ay wadaan ay wax ku bixiyaan, la qaybsadaan dhibka ay la qaybsadaan haddii ilaahay ku roon yahay, si ay dheeftana ula wadaagaan oo markaskaas ilmaha lagu tarbiyeynayo ee muslimiintu ay ku cibaadaysanayaan ee haddii ilaahay ku roon yahay dhulka qarbiga ee yacni iyo gaalada ku yaalla, waxa weeye waa sadaqo laba jibaaran. saa darteed in laga qayb qaato ayaan dhammaan u dardaarmayaa walaalaha. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. بل أنت أنه وإن أنه لما أنت أنه كوض قيب هذا أنه مركز كتوفيق إسلامك سنتر وترونتو كوية ألا وباهديسا ولاروه أي قيب كم إذا أي نوسو قدبيين annaguna aanu idinla wadaagnay fariintan si aad uga qayb qaadataan. qof kasta oo muslima ha yaraysanin, laa taxqiranna min almacruufi shay-a, yacnii boqolka dollar iyo kunka dollar iyo shanta boqol ee dollar iyo labada boqol ee dollar iyo yacni ka badan waa kaydaad sii dhigatay bangiga aakhiro, ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana aad ka helayso maalin maanta aad uga baahi badan tahayna insha allahu tacaala ku anfici doonta. walaalaha dhammaan kelmadaydani ay gaadhi doonto insha allahu tacaala. waxaan leeyahay waa fursad cimrigaaga nololeed ku soo martay oo u baahan inaad ka faa'iidaysato ee fursadda ha iska dayicin insha allahu tacaala. ha laga wada faa'iidaysto idinka iyo naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaynu fursadda aynu ka wada faa'iidaysano gacanteennuna ay furnaato, khayrka iyo wanaagana aynu ku tartanno ee aynan noqon ummad sharka ku tartanta ee ummad khayrka iyo wanaagga
يا إلهي دينتي سأل لي سكال ما يستوكو ترتنتا إنا نقول وجزاكم الله خيرا.